deegaanadaan waxaan ka soo jeedo waxa gacanta ku haya cadawga Soomaaliyeed cadawga umada Soomaaliyeed waxa ku nool dad ay xuq ku haystaan dadkaas waxay u baahan yihiin inay helaan nool markii ay baahdo cadaalad darro markii ay baahdo musuqmaasuq markii ay baahdo eexdo waxay keenaysaa in dadka Soomaaliyeed ay ka tagaan ay dawladnimada ay salugaan taasna waxay faa'iido u tahay ama dan u tahay nimanka cadawga ah waxa soo dhan waxay ku dhacayaan waa hoggaan xumo qorshe xumo oo ah hoggaanka ciidamada iyo madaxda sare dalku siday u maamuleen hoggaaminta dagaalkaas ayaa keentay in deegaanadaas lagu guuleysto waayo in cadawga laga xoreeyo deegaanadan waan ka soo jeedo waxaa weli gacanta ku hayaa shaab waxaan isku daynay hal sano bar oo dowladda anagu aan raacnay oo dadkeen abaabulnay inaan isku xoreyno cadawgaas maysan dhicin waxay u dhici weysay hoggaan xumo qorshe xumo ay la yimaadeen dowladdu ay ahayd in si sax ah loo hoggaamiyo ciidamada qaranka si ay uga guuleysan cadawga waa u soo taagnayn maamul xumo ayaa u sababa dowladdu ciidamadeedu way ka adag yihiin wayna ku filiyin dalka inay xoreeyaan laakiin waxaa jirta hoggaan xumo iyo maamul xumo iyo qorshe xumo waxaa kaloo intaas dheer oo dadka Soomaaliyeed ay xilligan dambe ay ku niyad jabeen dowladda uga niyad jabeen markii ay baahdo cadaalad darro markii ay baahdo musuqmaasuq markii ay baahdo eexdo waxay keenaysaa in dadka Soomaaliyeed ay ka tagaan ay dowladnimada ay salugaan taasna waxay faa'iido u tahay ama dan u tahay nimanka cadawga ah tusaale ahaan deegaanadaan waan ka soo jeedo waxaa gacanta ku haya cadawga Soomaaliyeed cadawga umada Soomaaliyeed waxaa ku nool dad ay xuq ku haystaan dadkaas waxay u baahan yihiin inay helaan nool maalin la weeyo dad u socda iyo gaadiid u socda deegaanadaas lagu celiyey oo lagu qabtay ceel dheer dadka qabanaya waa dad deegaano oo dowladdu laftigooda ay si un u hubaysay u ciidamaysay haddii cadawga laga dul qaadi waayo dadkaas haddana noloshoodii oo matooradii shidaalka ay ku shidaal lahaayeen biyaha ku cabi lahaayeen laga hor istaago dadkiin leeyahay waxay socdaan shaab taas waxay keenay dadku inay arkaan in qabiil kale uu caqabad ku yahay noloshooda marka waxaan rajaynaynaa dowladdu inay iyadu laftigooda dowladnimo ka shaqeyso dadka u sinaato aysan hal dhinacna aysan hubayn hal qabiilna aysan eex u gelin inay ka shaqeyso in umada loo soo dhaweeyo iyo kalsooni darrada keenaysa in dowladnimadu ay dadku ka salugaan waa eexda ka dhacaysa hoggaanka iyo dowladda Soomaaliya waxaa soo dhan waxay ku dhacayaan waa hoggaan xumo qorshe xumo oo ah hoggaanka ciidamada iyo madaxda sare dalku siday u maamuleen hoggaaminta dagaalkaas ayaa keentay in deegaanadaas lagu guuleysto waayo in cadawga laga xoreeyo waxaan rajaynaynaa dowladdu inay la timaado qorshe cusub waxaan rajaynaynaa dowladdu inay la timaado hoggaamin sax in ay ku guuleysato in deegaanada haray ee galmudug in laga xoreeyo cadawgaas Ilaahay raado laakiin lama aqbali karo in dadka ay nimankaas xuq ku haystaan in la go'doomiyo la cunqabatay wax la aqbali kara ma waa dad Soomaaliyeed waa cadaw haysta waxay u baahan yihiin biyo cabi lahaayeen matoorada shaaq loo ka ilaahay loo daayo daawada loo daayo raashinka oo dadkaas aan dhibaateen la targareen waa masuuliyad abka dahab balaas oo lagu sameeyay habkii ugu casrisana waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahab shiil group adigoo isticmaalaya applicationka dahab balaas oo adeegyo dheeraad lagu soo kordhiyay ku bixi ku iibso ku kaydso dahab balaas habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.